qaar ka mid ah dadkii laga soo masaafuriyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo culimada diinka reer Laascaanood ka codsaday in ay garab ka siiyaan sidii ay u heli lahaayeen hantidii ay uga soo tageen magaaladaasi. Waxa ayna sidoo kale ay iska doorteen dad la shaqeeya guddigii uu maamulka Koonfur Galbeed u magacaabay arrinkan. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib u dejin loogu sameynayo dadkaasi ama qoysaska asal ahaan ka soo jeeda ee guryahoodii uu ka soo saaray maamulka iskiisa madax banaanida ugu dhawaaqay ee Soomaaliland. walaalyaalow mayba siin ka codsadaana dadkeena daawado doona oo fiidiyoon hadeeri doona mayba ka codsadaana dowladdan ka horeyta Koonfur Galbeed aan ku weynay madaxweynaha Cabdiraxiis Lafta Garan iyo inta ka hooseeyta ganacsatada gobolka Baydhabo iyo ulmaawdiinka iyo ururada oo mayba maray magaalada ka dhagan. walaalyaalow dhalinyaradu isan arag ahaytan dad ganacsata ah oo shaqaysadaayay hoojo ka shaqaysadaayay ahaayeen. dadka mayba ka jira Baydhabo ama magaalada ka degan meelan dhagaagan waayeen oo si tuulooyinka ka dhalay tuulooyinka ay ku tamaguleen ganacsi ka bilaabeen. marka mayba siin ka codsadaana mayba marna siin jeesadaana geegantan isku koynay dad walaale oo geeg hantidiyo boqol kun konton soddon afartan kun shaqaysaday oo geeg hanti kun shirin laan kula tabna langul maradanka jarta bes ay ku wadida ganacsatadii laha ku barakay magaalada Laascaanood geegan ka sugna magaalada Baydhabo may samaysanay guddi ka kooban afar rumnaad. guddigaasi may gudoomiyihiin ahaa Mursal Alle Okerow, gudoomiye kugeegna may ahaa Hussein Aadan Guudow, afhayeenkana may ahaa maywa Cabdillaahi Maalan Ali Nuur, maywa hogiyahana may ahaa Cali Iimaan Maxamed. guddigaasi geed ka samaysanay ganacsatada iyo waxa garadka gulshada iyo reer Baydhabo may ku codsadaane intii uu guddigaas geed ka samaysanay leena guddi kalena lahanaar iri koran oo magaalada ninka ka jarna waxa garadka reer Soomaaliya salaadiinta iyo culimaadiinka iyo ganacsatada. waxaan idin ka codsanaynaa inaad arrinta kaalintii ka qaadataan oo aad u istaagtaan aydan ka aamusin xoogaa. waxaan dareemaynaa in arrintayda aad ka aamusteen haddii culimaadiinkii iyo waxa garadkii iyo ganacsatadii aad tihiin. aamusnaantiin waa dhibaysaa. waxaan idin ka codsanaynaa inaad arrinta aad ka hadashaan aad u istaagtaan sidii dadkan xuquuqdoodii meesha kaga maqan ay u heli lahaayeen. dadka xisaabaha lagu leeyahay iyaga xisaab ay ka maqan tahay ummad waxay ahaayeen soddon sano deegaanka la macaamilayay. dad sidaa maanta kaga dhammaan kara maaha. waxaan codsanaynaa arrinta inaad il gaar aad ku eegtaan. Shamis Cabdi Keedi, warbaahinta City.